Abdirahmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee ka jira Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu shacabka reer Somaliland u cadeeyo kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu daaranaa kulanka Farmaajo iyo Muuse anagu kulli qayb ka baan ahayn waxa say waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daahfuran uga warramo arrintaas waxa mowqifka axzaabta qarankuna yahay arrinta ku saabsan wada hadalka Soomaaliya Somaliland in arrintaasi tala qaran laga yeesho axzaabtu qayb ka yihiin dhammaan deegaanada jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka yihiin sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu sheegay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kulanka la kulmay madaxweynaha waxa ugu helinayay xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga Maxamed Biixi Yunis isagana waxa uu helinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada dalabka kulankiisa waxa lahaa madaxweynaha dalbaday inaan kulanno waxaanu ka wada kulannay waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba waxaanu si khaas ah oo gaar ah uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka saa ka warqabtaan guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo Somaliland doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan Muuse ma joogayo doorasho la'aan guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona guul darrada doorashada in la qaban waayana isaga yeelan doona Idris Maxamed Axmed goobjoog magaalada Hargeysa.